madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madan maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu goor dhow u ambabaxayaa magaalada nairobi halkaasoo uga qayb gelaya shir ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha dowladda federaalk soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siinaysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka maadaama dalkeennu uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka kaalinta dhallinyarada ee hogaaminta iyo horumarka si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama sustainable development goals kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeenna waxaan rajeynaynaa insha allahu shirkaasi inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda federaalk soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha wa mahadsantihiin.